ومحمد دعر إبراهيم وإنه رمي دونا تاريخ دي أبوان دعر إبراهيم قوليد الله ونحرسه محمد مركو هراء وقت ما يودر شيء أبوان دعر إبراهيم قوليد إلهي نحرستي شنها كورابيو وحرد الشيء أبوان دعر إبراهيم قوليد تاريخ مركا يهيد كن إيا سقال بقول يلا ردي وحكود الشيء يريد بربرع تتكو حي حي بريقي هوري غير بادية ان مركا مولها ان او الكهر بوها اقوم بوها ان هو يدين بركو لحب لو تري اي ادي مطي على الرفو مانا مولها ان تبت بريقي هوري تتكو الدنيا ده حولها ايو قفك واحد تتك واحد جعلان حولها مركا ودر شيء وركهار بوها إسلام تبي أي أحد أي أمر كودر شيء دعرت لي كي يدين دعري أي هذا شيء ارتساس دعري بلاهم قلت فلا بحي ويعني حوله اللي دحل له هذا ده لقيب سن لها يا به كذب في أي تري كي يدين دعري أي هذا شيء مركا دعري بلاهم قلت ما دبوها إن أنا يين ثورة ماي ولا لاهين أبيه إن ما دبوها إن أنا يين ثورة ماي ولا لاهين marka in markay madanimadaasi yaraan buu ku galay magaalada isagoo yar ayuu galay magaalada Hargeysa yelmadiisi aan wuxuu ku barbaaray Hargeysa iyo Berbera iyo Burco khaasatan Burco iyo badnaa Hargeysa iyo Berbera iyo badnaa aan xilliga agoonimada uu soo maray dib badan ba agoonimada ka soo martay oo aan taariikhdiisa halkan ku koobi karin ayaa halkan ka soo martay marka xataa waxa jirtay gabay ba kamid ahaa gabayadiisi kamid ahaa oo uu agoonimada kala hadlayay dhibaatadii soo martay oo uu leeyahay agoonimadu waxay iigu timi uurkii habartay ehlina waxaan lahaa laba ayeeyo allahu arxama waa kuwii asxaab falay haddaan ooye ima aamusin uumiyaha kale ilmana igama biin dadan unahay uur xasabadeed أي حكاية سيدي سي نفسي جو هيجا أوكسدو ها أكتا قدر كلا أو بريها آدنان شري أنا جا إيه أوبت كي أفراد ها استريحا ها أن كدو جو جي نو إكا هو أبير دلاي مركا دي باتو بدن بيلا داغون نمدو إيو رجان نمدو إيو مدن نمدو إنتا سي سرع دو كسوك راي مركا قفك إنتا سي سرع دن قبا يغا وحب برايا عيل با برايا با دي باتو دين تالا عيل با برايا رجانا بدن كي سمركي تمنياني حمياني عيل كبرا أيا ugu gabayaasan ugu muhiimsan abwaaninta aan imisa xaas ayuu guursaday ama imisa dumar ayuu guursaday abwaan dacar ibraahin guuleed wuxuu guursaday laba dumar imisa carruur ayuu dhalay labada dumar aan iduu ku guursaday kismaayo konfur buu ku guursaday aan gabadha jirteena bay hayd inaan bay u dhashay abdirahmaan autista leh autista waa darawal abdirahmaan baa inaan kala odhan jiray inankii waqti badan ayay kala maqnaayeen way sahleen adigu ninkii gaashaan la saraabay waqti daba 77-kii inankii sarkaal saro militarigii bay sahleen way kulmeen way ballameen waqtigan dambe uu dhintay annagu hal mar baan wada xidhiinay inankii uu danin weyna oo 44-kii dhashay intii dambe inankii koonfurta dagaaladu ka dhaceen oon geeri iyo nolol ku aaday maayo gabadha kale imisa caruur ayay dhashay caruurta horta wax dhan nool iyo waxnata hooyaday 17 caruur dhashay 17 dood bay dhashay imika wax nool 4 wiil oo ilmo dacara iyo laba hablood waqti ma ayuu dhintay abwaan dacar ibraahin guuleed wuxuu dhintay 1979kii bishii labaad haddii aynu halkaa kaga baxno noloshiisii iyo sidii uu usoo kifaaxay aynu u noqonno haddaba gabayadiisii ma xasuusataa gabaygii ugu horreeyey ee abwaan dacar tiriyo haa waan hayaa gabaygii ugu horreeyey tiriyey halkan uu kaga dhuntay marka 1915kii meelahaasi taariikh tahay xilligu markabka ku dhuntay
بربرو كانوا في مركب كي وحلا لقيت جودي قاعد ميت يسقوا دون أي مركب إنه ضافه مركب جودي قاعد ميت الله لقي أي أيو ده مركب كي كسر جودي وهل كان طريقه كم راكب تلاقي كشته أيو هل كي كسر بحاي ده تمركب تحت حوله يسكسر راعي بربرو لما جبيب تري مركب وابجبيد وجوري إن يرنا وها وها كوب بالعربي جبيد مدو حويلي شن إيه إن سبح والله يكوج شعل عذانه طبعا شيء روح عن شيء ربي تشجع إلى أضبة بل إن أنا قال لي شيء ده أن لي شد بحنين شو دي جم حاجة لي كان شيء كقرة راع and كان شيء كسوها وقبل يدي جهري كلا بعد رعينا واحد مرة فرق وشيء حكي حي هاي فيرة وده قاون فرا مرة فرد ينشق الله هاي فيرة إيه قاتشو أنت ويل فريد نقول الله هاي شيء كوي هاي فارو أميس كلا جو فير يي لجو فديحي إلا جوفة تحيبا كبدا في دجدة هي فلسطين البابدا فراس بلد كفير مانكا دول كاسان كوفة اللون إيه ما بفا قاعديني ما بفا لان فرصة ما ضيح الشيء تافر عدريد مركا واحد كل شيء جيا قبيا دا وحي إيجا شيء كي آبا قبيا دا مركا أما على على يو أما دي باطة دي سوى مرتي آن ترين أيو ديبتو قبيا قرو أبوها نكون حلية هي وحر وكشي كاني دي باطة وكشي كاني إيساقو بيكون على هذه يتشار عليه مركب حلو البري بريا كم إذا أنا جو أنا جو أنا شو أنا جو ده على على كي يكون كشاكين يو أنا جو يسوى عريبة وحنا أنا جو الله يفرع أيوم بان نيتري نتري بيل قبي نكاس دبر كيف يقفري بيل وحنا بيل بيل نكاس عندما أنا ود عندما أنا أم بود دبرنا إسنو يسكو حلو بيل دبر كأنه ويقفر نكاس حلو بيل عند وحلو نشري المشافال وحلو عندما أنا أم بود دبرنا تعرف اللوجو isaga baa daawii day ay duuga fal waan aamusay wiil dabarkii aniga way ga furaysna wuu isku xira dabeeto intii baaban kanastay wiil gabayada calaalkani waxay ku xiyihiin qofku abuu ku markuu calaalo dhibaatada uu ka sheekeynayo calaam ka sheekeynayo halka ka dhaxal xumada kaliya tii gabay buulay dib kalu qofku ka sheekeynaya ma duuyadu ka sheekeynayo bal isagu ku dhacda sumadhan marka gabayadiisu way farabadnaayeen taariikhda ingiriiska uu ka gabi jiray kuwii talyaaniga uu ka gabi jiray dawladdi afweyna uu ka gabi jiray inta soo dawladood bawliga uu gabi jiray tii ina xigaal la raysal baarlamaankiisii la xiligu ingiriiskii doorashada ku jiray waxaa ragga la soo halgamay la soo kafaaxay gabayada badan buu ka tiriyay halkan kumaba soo koobi kara gabayada uu abwaab ku tiriyay waa gabayo aad u badan codkooda buugaag buug baan ku hayaa ka qoray nasiibuna agi baa halkan wixii aan korka ka hayo ma sheegi kara haddii aynu dib yaro noqono waxa jiray gabay uu guurka iyo macnaha uu samaynayo ka qoray bal gabayga ma xasuustaa muxuu ahaa gabayga horta waa kuu sheegayaaye aabba wuxuu ahaa dadka had iyo jeedaala dhoofka jecel waqtigii uu yaro dhalinyaradaha markaa tiraba afar jeer buu dhoofay markii ay ugu darayd waxa ahayd markuu intu ka dhoofay masar uu markab kaga dhuntay uu la dhan ka shaqayn jiray maraba kiibta la dhan u shaqayn jiray ingiriiska ilaa eglan u shaqayn jiray dabeeto waa la qabtay eglan laftigeeda laga qabtay waa 1900 iyo dhowr iyo 30 bixid marka ahlay xageed u dhalatay taaro ninkan wuxuu waxaanu dhashid berbere buu isugu yahay magaalada East Africa ah berbere layda ee lagu tuuro loobstaaf dabeeto dubbu halkii maruu soo lugeeyo maruu gaari soo raaca lix bilood buu dubbu soo socday ka bacdi haddana Algeria ayuu markab dambe kaga dhuntay dabeeto markaasa haddana la soo masaafiriyey waxaa lagu soo tuuray Soomaaliya ayaa lagu soo tuuray xilliga ayuu haddana wuxuu galay dagaalkii ingiriiskii ayuu galay iyo talyaanigii ingiriiskii baa dhacay ingiriiskii markuu noqday wuxuu noqday askartii markii ingiriisku qabsaday wuxuu galay askartii talyaaniga dadka talyaaniga ayaa iga soo doonina ka baxsaday askartii talyaaniga ayaa ka baxsaday dabeeto masar oo soomaaliland wixii ganac lacag haystay wixii tijaar ha u qaxay ayaa lagu gaabay ayaa galay u baxsaday masar markay sidaa u galeen baa ingiriisku ayaa talyaaniga ku qabtay soddon kiinin oo dacad ibraahim ku jiro ayaa ingiriisku ku qabtay masar markuu talyaaniga baa qabtay dhaqtar ka xoogay berbero kala ahoo 10 km magaalada u jira
ayaa nimankii la geeyay soddonkii nin ee askarta ahaa ee talyaanigii talyaanigu wuxuu xaqiiqda la yeynay naxbad waxa ku muddaamuu yidhi iraab suna mid walba irbad suma saaco suna baa lagu muddi aabe wuxuu ku badbaaday dacar bay wuxuu ku badbaaday waxa istay yidhi lix mid oo lindhanaana dabeeto lixdii mid ee lindhanaa markii irbadda laygu muddi baan laba cunay buu yidhi wan calaashadoon la qeeb labadii marka cunay nimankii sariirii meydka la saaray sagaal iyo labaatankii kale halkii bay kaga baxday waxaa soo toosay buu yidhi labadii habeennimo iyagoo sagaal iyo labaatankii kale meyda aniguna waxaan diirkii madooba isaga bixiyey buu yidhi sida maryaha ayaan isaga furay cadaan baaban bay kaadibi inan yarna marka halkaa irbadaas masaacaada lagu maday waa markay dacar madaxeyn ugu darray noloshiisa wax soo maray sidii buu kaga badday lixdii midhe kale lindhaana afartii midhe kale hadhay baan cunay buu yidhi waxaan ku badbaaday nafaan ilaahay dileen buu ahaa lindhanaantaasaan ku badbaaday ilaahay igu badbaaday intii kalaba way dhinteen dabeeta intii talyaanigu afrika ka dagaalamayuu haystay meel yaroo masare baan ku dhuumanayay buu yidhi markii talyaanigu waddanka qabsaday ingiriiska qabsaday talyaanigu ka baxayna waan soo baxay buu yidhi dabeeto markaa dhibtaasoo dhan soo martay ee waxaas soo mareen ee uu dhoofay ee uu la soo celiyey ee uu dhoofay dhibaato badan soo martay ayuu berigii dambe burca yimi dabeeta niman burca jooga ayaa 1900 iyo 50 meelaha waxaan leeyahay 1900 iyo 40 ilaashan ilaa 40 ilaa 80 meelahaas taariikhda meelahaas lagu qiyaasaa siduu noogu sheegay ayaa abwaanka niman ku yidhahda dacar waxaad u guursan weyd dabeeta dacar wuxuu kasoo sheekeeyey dhibaatadii soo martay iyo talyaanigii ula dagaal galay iyo taariikhdii uu soo maray iyo maalintii noloshiisa ugu darayd ee erbadda suntaa lagu muday iyo guurku wuxuu ku wanaagsan yahay iyo wuxuu ku xun yahay isaga deemay ayuu markaa gabagabey gabaygaa wuxuu yidhi talyaaniga dardaran baa iraray laba diraacoode dagaalkii amxaarkii iyo nageed duulkii xabashaade dabka aniga oon ridi karayn oon wax dili haynin intaan agabti duuduubtay waataan ka soo duday dalaq dalaqdii qara baan ku tegay diif anoo qaba eh sanad buu wacdigu igu dabroon daayax ku ahaaye gadarkoo diyaaraan ku dhacay sida dabayleede dabka karaya riigay dareen ololka duulaya waa waxaan dusuudda u dhexgalay daalbi lacageed marka baan la ii diran in baan daakhilka u galay wuxuu nala dekeeyuu badweyn dabarka jiidaada daaraha aljeeriya markii xadhigga loo daasay masar maalintan kaga degay noolku iga duulay in dhowr habeen sii dub jiray aniga oo daalan dawaafkii afraad boorsaciid baan daf soo celiyey sidan maalintaa damacsanaa xugunku ii diidi haddaad sida dabaylaha cirki iyo haadka kor u duusho dayax iyo daruura haddaad kala dhex duukayso wuxuu daayin kula maagay baan laga dulboodayn weli maan damaaciyin hablaa guudka loo dabay bilcan iyo dumaal kama aan madan duuggu waa xilee wax badanoon dar igu dhaamin baa doonay waa hore eh anaase diiday guur dacasahoon loo dabaaldegin wuxuu yidhi dayib udubka laga soo jaray tayga lagu duugay jilka dhigaha lagu duubayo dumar ku hawshooday lama dabadda laga keenayo lagu dugsoonayey barkin iyo furaash diiran oo lagu dekaynayo dabaq iyo fijaanay sitaan daagirka arooriyo iyo gabar dayaxad mooddo oo daawo odhanayso wax badanoon dan igu dhaamin baa doonay waa hore eh anaase diiday guur dacasahoon loo dabaaldegin igar dararay dabac oo dhashay deencadkii iyo qaanka qaalmaha derbiya baarqabkii doobta karinayay anigoon duqii dhalayna waar duuban hoo odhanin inankooda anigoon u dirin daaqad wada suufa oonay hooyadee dooni rara duhur muhiimsiinin istan dama degmadii ay ahayd aniga oon deeqin ama aan iyada dahab u tumin aaladii dumarka aan ayr dalaandalin sidii daniyadii taanga nima aan ayr dalaandalin sidii daniyadii taanga wax badanoon dan igu dhaamin baa doonay waa hore eh anaase diiday guur dacasahoon loo dabaaldegini mar haddaana darajayn karin doobanka ahaada waxaa layidhi wax guur ka gabya soomaaliya gabay uu tiriyey raaga ugaasoo ahaa guuraan kala aaday ku jirto iyo gabay dacar ibraahim tiriyey bay ugu wanaagsan u la yidhaahdo doobanka ahaado labada gabay marka gabaygaasina halkaas ugu dhan yahay haddaynu xaggaa talyaaniga iyo waqtigaa ingiriiska dib uga noqono waxaa jiray iyaga gabayo uu ka tiriyey waqtigaas bal mid ka mid ahoo gabayadii waqtigaasi awaadhi ahaa ma xasuustaa gabay buu ka tiriyey xilligaa talyaanigu qabsaday berbere afrika qabsaday wuxuu yidhi talyaanow sidii duur la gubay dabi sukaar raaci dekadaa wax kugu qayliyaa kaaga soo dega eh dusha sare gardeelkaaga yimi mooto soo diray dulli baadna saartay ilaah kugu dambaysii wuxuu yidhi dabeeto markabu baa baddaaysa soo taagay berbero hoonun buu tuba talyaanigiba uu dareeru beriga markii dambe aanu soo noqonno xaggii waqtigii dowladdii soomaaliya
waxa jirtay gabayo badan oo ka tiriyay maamulkii waqtigaas taliskii maxamed siyaad baxe ee bal gabayadaasi wixii aad ka xasuusato iyo sidii ay u dhaceen bal nooga waran wadawaan kaaga warramayaaye taxal bilaheen dowladdii siyaad ba dowladdii siyaad baxe ilaa bilow ilaa dhammaad mucaarad buu waxaad moodaysay sidii ra-iisul wasaarihii in cigaal loo xidhay in isaguna ra-iisul wasaare dhacay ayaa moodaysay waxaas mucaaradiisuna waxay u baday inay cigaal bay saaxiib ahaayeen saaxiib lilaahi aada isugu qaalihaan calaacalkiisa iyo gebayadiisa iyo geeraaradiisa iyo maansadiisa iyo tamanigiisa iyo hamigiisa aada iyo aada intelligent 24 hours waxay haysan jireen inay cigaal iyo saaxiibadii dowladda afweynena mabnuucaa bay ka lahaa marka gabayo badan buu dowladda afweyne ka tiriyo halka kusoo koobi karin waxyaabahay ugu darreysa goon dacar baahin weligeed dowladda gabay ammaana u tirin ayaa 1982 cabdillaahi xaaji siciid gaani ku dilay dharkeengeyi kusoo dilay kii korneylka ahaa oo ninkaasanaba ka tallowday ka cadhootay markuu dilay buu haddana gaani u yimid dacar ibraahin wuxuu ku yidhi iyagoo odayaashii markaa uu isugu yeedhay odayaalu muraad ka leeyay uu isugu yeedhay badan baa lagu soo daray oo mag ogaadeen loo ururinayay iyo wax ka hadlayaba shir loogu qabtay dabeeto laba cajaladood buu dacar ibraahin u keenay wuxuu ku yidhi cajaladna gaaniba u keenaya wuxuu ku yidhi cajaladna gabayaad aniga igu ammaanaysa kusoo duub cajaladna waxaad kusoo duubtaa buu yidhi gabayaad kacaanka ku ammaanayso dacarna weligii iyo allihii gabay ammaana dowladdii afweyne uma tirin markaa laba gabay buu tiriyay laakiin cajaladii kubuu duubinoo dee maxkamad buu ku geeday oo ku xidhay intuu labadii gabay tiriyay unbuu dhegaysiiyego aqal cillaal berkadii intuu ugu yunbuu dhegaysiiyo gaani uu fajacayba mucaaradadiisa markaasuu ka yaabay waa markii arday macalimiinta la xidxidhay oo markii ardaydu mudaharaaday oo markii militariga la laayay ya dabeeto wuxuu yidhi sidii wiil gantaa lala dhaco garab la naafeeyey oo dhowr habeen meel gignaa gaajo iyo dhaawac oo guriga nimankii gembiyey gacalkii soo mooday oon ruuxa laga goynin oon garasho loo eegin ma guddiyey dadkoo wada gamcay oon gabanno soo jeedin ma go'ha iga baxaya libaax gudaya laymooda afartaa dharkayn geeyo iyo gocashadeediide waxaan uga gool leeyahay ninkan garanay yeelkii dhagax buur dharaartii la galay geririgtii yeedha lafaa garab casiiya yaal jigjiga gorayga hoostiisa dirir dhabe wixii lagu gembiyey ciiddi gubanaysay garcastii waqooyiga waxay xabashi gaadhsiisay agoontii abaal looma gelin gaasaskii lumaya guddi iyo kunguulwadaa iyo habar durbaan gaaban goortay guhaajaan ilmay gabax ka siiyaan markaasaa ninkii garanayaa gibil madoobaan afartaa dharkeen geeyo iyo gocashadeediide waxaan uga gol leeyahay ninkaan garanay yeelkidi gobollada hargeysa iyo burco iyo saaxil gudaheeda beebee haddaad gelisay ood maanta goday mooday kol haddaad indheer garatadii jeelka wada geysay amxaar magaca nagu gaadayaad gaanniyow tahay waa gar iyo waaq nimanka tegay gaanka xabashaade waa gar iyo waaq nimanka tegay gaanka xabashaade gasiin waxay cunaan waa ugaadh amase geedaay garbaduubka waa taw xidheen kii agarateene iyadoo la googoynayaa sacab garaaxdeen garabna waxay ka sugayaan raggiina la guursaday gardarriya isyeelyeel ninkii garab ku taagleeya ee gada cadliga eebbahay waa gumayn jirayay gugaagu ha ku soo rida nafsiga waad igaa galay markaa horta gabayga halkaasi ku dhameeyey gaaniba dharkeen geeyana garan maayo halka cabdillahi xaaji siciid ku dilay inay tahay gaani ma garanayo gaani baa yidhi waa kaa soomaali baa iga saaray gabay labaad buu raaciyuuri haddaba kii labaadee aan kuu tiriyana dhegeyso ayuu ku yidhi wuxuu yidhi bariiska iyo baastada hadhuur digirta buurbuuran barne dabacad kulan beerkii iyo baqal la googooyey ninka weel ka soo buuxiye bayliye kariyey ee milix bataax uga dhigay badhi ku iidaamay ee boqor casuun uga dhigow looma baahnayn sidaa talada gaana u bartay ayuu ka bi'inayay militariga buu hoodlayaa yidhi bar soo laaya inamada iskuulkii ka baxayaa baraarujiyey balaayada ninkii dhigay miyaan cidiba baadhaynin haddii layska baalmarayo sow hawshu badamayso horta ninkii gaani ayaa baa ku dhacay gabayadina cajalad ugumu qaban oo dee isna korka ka qaban maayo gabaygaasina labadaa gabayna gaani buu tiriyo halkaa ku dhammaaday way jiraan gabayo badan oo uu tiriyo wax ka hayo laakiin waxaan ka cudur daaranaya gabayada qaar ninkii tiriyo meyhii markaa buug kugu qoraya buuggii ka akhriyaysa laakiin kolle waxbaad ka tegaysaa gabayga markaa insha allah bismillahi kareem waqtiyada dambe buug baan soo saari doonaa aanu daabaxno oo caalamka oo dhan laga daawado gaadha
qorno taariikh nololeedkiisa iyo iyo suugaantiisa oo dhan ku qorno een waxa jiray gabay awaara oo een waqtiga dawladda siyaad barxay een kormaysa ee dib ay gobolada wqooyi keentay oo uu timaamayay uu dib u celinayay kam had ka xasuusataa horta gabaygaasi waa gabay weyn oo fara badan abwaanku horta markuu gabayga tirayo waxbuu tixraacaa kun iyo sagaal boqol iyo sideetankii ayaa madaxweyne siyaad barre wuxuu yimid taleex odayaashii la socday cabdillaahi xaaji waxaa ka mid ahaa jaama xaaji cilmi iyo dacar ibraahim iyo odayaal badan oo u dacwooyayay maxamed xaaji ibraahim xigaa lasii daayay babergu madaxweyne siyaad barre intuu yeeliyi maxaad waxaan kuu qabtaa yuu yidhi cigaalihii soo da uu siyaad barrena ka xanaaqeeba markaa taleex isagoo khudbadeynaya madaxweyne lagu soo dhaweeyey oo khudbadii fadhiya ayaa halka waxaa jooga janaanadii iyo saraakiishii oo dhan dabeeta wuu sheekeeyey dacar ibraahim iyo jaam xaaji calmi la fadhiya meel ka sheekeeyey isagoo halkii ka sheekeynaya oo dee dowladdii le waa nin antiya dowladda xamanaya ayaa waxaa arkay mid reer waqooyiyahoo dhegaysanaya oo dowladda u shaqeeya dadka isagoo ninkii ku dhaga hadlaaya ayaa dacar halkan ka mahmahay jaam xaaji calmi uu sheekeeyey wuxuu ku yihi jaamacow afar wuxuu ilaahay bixiya ku mahadnaq male dabeeta saraakiishii meesha waxaa fadhida saraakiishii madaxweynaha la socotay ilaa janaanadii oo dhan waa laysugu yimid ab walba soomaali way leedahay dabeeta wuu sheekeeyey qarqabyaaladu waa mudna bay qaaryaalada wardaa bay yidhaha ninka fasax kaasoo kale laba joojiyey hadalkiisa dabeeta wuxuu yihi saddex afar wuxuu ilaahay bixiya ku mahadnaq male waa maahmaha dhaxalgala wuxuu yidhi tacab ogaaday ku mahadnaq male taran hawiyena ku mahadnaq male tala ma jeerteenna ku mahadnaq male tawfiiq isaaqna ku mahadnaq male wuxuu yidhi ma jeerteen intay taliyeen ee boqorkoodii dilay iyagoo soomaaliba xukuma ogaadeenna wuxuu yidhi iyagoo nfd ka tirsan oo soomaaliya ka tirsan oo etoobiya ka tirsan oo jabuuti ka tirsan ayaan haddana weligaa la goodhay inay fooqa ogaadeen baale tacabkoodu meel la kama jiro geelun bay wadaan wuxuu yidhi taran hawiyeen iyagoo soomaali u badan hawiyeen ayaa inay yaro mareexaan xasuuqayaa laynayaan oo la adeegsanaya horaa loo yidhi wiil lo-aad iyo wiil haween ninkii waraabsadun baa iyagoo soomaali u badan tawfiiq isaaqna ku mahadnaq male buu yidhi waar iyadoo ka kulmiste la dilaya iyaga yahay oo kala xidhaya iyaga yahay oo kala qabanaya iyaga yahay oo kala dhegaysanaya ayaa haddana kii wax basaasaya iyaga yahay buu yidhi ninkan buu u jeeday markaa wax dhegaysanaya ninkii baa meesha ka cariban markaa halkii xafladii markii laysugu yimi buu ninka idaajo la yidhaha dacar ibraahim kusoo dhaweeyey mkare fowki wuxuu yidhi nin abwaano halkan ku dhuumanaya tix gabaya noo tirin doona waa gabay kadisa dacar ibraahimna gabayada hoolis buu ahaa weligiina dowladda afuyina gabay ammaan oo mata yaab arrinkaas dabeeta dacar gabayga u qabsan arrinkii ay u socdeen ee weynaayay u socdeen ee madaxamax xaaji ibraahim xigaaliya arrinkiina looma dhaqaaqin oo waa ku adagi dabeeta gebigebi u tiri gaaban wuxuu yidhi dab qabsaday cariish duur la hoos sii durkaanah qumbuladii jabaan lagu dajee doorisaanahay sabareyn maraakiib dajoo diirad laanahay sawaariikh shacaac daadisa oo dilaanahay bala samada laga soo diro duuban baanahay waxaa inaan amxaarada u diro oon ku dabargooyo iyo inaan rag bay dalaasadee tiinaba u daayo shaxda degaya kala doorta waa kama dambaysiya intuu cumaamaddii dhulka ku tuuray jaama xaaji cilmi un cidnaba ka baqi jiray bay yidhi alaabta meesheeda u daa wixii kalena waxay yidhi war balaayadeena dhaaf markaa markan dambe ayaa dhaarkii dagaalku waqooyi ka dhacay gobollada waqooyi ka dhacay balaayadii uu markaa soo dejiyey buu yidhi waan rarayaa waqooyi baan ka rarayaa koonfur baan ku celinayaa gabigan wuxuu ka tiriyay dulcad kun iyo sagaal boqol eydhkii bishii toddobaad buu tiriyay aniga wuxuu igu yidhi haddii gabayga caawa aan tiriyay laga aqbali waayo waa haddaan dhimanaya ma waaba gabayga muxuu abaan ku wuxuu igu yidhi koonfur waqooyi baan balaayadii ka celinaya koonfur baan ku celinayaa waana taambarigii taleex ka soo rognay iminkana waanu celinaynaa waayahay hadhaawina waa ninkii gabayada badan u tiriyey dowladda afweyne markaa uu kusoo halqabsaday abwaankuna gabayada hore uu kusoo halqabsaday wuxuu yidhi kacaankaba hadhaawaad wuxuu yidhi waa daris awaadhka iyo duca waana kala diin waa laba dariiqoon iskayn downa kala roon goortaan damqado xuma markaan anigu diidaayo malaa'iig cajala duubtayuunbay igu soo degaa meeshaan ku dayo buurahaasaan ku dumiyaa waa dowlad xoog badan markaan dira hadhaawow kacaankaba hadhraawaadi loo loogu dawgalay
wuxuu yiri dad iyo xoolo dhac oo dihaal baxa iyaguna dardaarkii mariya kaartadu degay ana miinadan daadiyay ayaan daabulo riday ina macallin iyo baan durdhigay daartii golihii dubu noqo balaayo iyo afweyna ku soo diray dalka iyaga ka dhoof koonfur baa maanta ku diinay hawiyaa dabayl mari dhaguhu uma daloolaan iyagana ma jeerteen ka daadiif huruu qabay ogaadeen dalkiisii la bixidudina maayaane markay tobanka duul wada kacaan hay isku duulaan dabaabaduhu hay isku hirdiyaan daarihii xamarid nin siyaad u diriraaya iyo aad nin daba jooga haw kala dayaamaan intay dab isla boobaane afartaa awaadh aan diray iyo duulimaad baxay sidaa weliba kuma daynin ee dood kalean celin wuxuu yidhi dubu noqo balaayoy afweynaa ku soo diray dalka iyaga ka dhoof koonfur baa maanta kuu dihinay hawiyaa dabayl mari dhaguu uma daloolaane sacadka iyo caylku hadidaan oo hadiriiraane abgaalkuna dameerka iyo buquulkii ha ku duulaane maatida hawada daadahshaan dadkii webigiiye ufadaba hubdarandooriya iyo foqyo wada daatay dadkoo yaacay maydaan la dihin dumarka ooyaya dulcad waxaana dhigay xamarna waa lagu dambaysinay afartaa awaadh aan diray iyo duulimaad baxaydhe sidaa weliba kuma daynin ee dood kalean celiya waatay hargeysaba dusheen duhur dharaareede dubu noqo balaayoy afweyna ku soo diray dalka iyaga ka dhoof koonfur baa maanta kuu diinay wuxuu yidhi sidii koran diraacdii ka galay doolla iyo faafa oo dhibida soo daylay oo doobta karinaya oo baarqad dawsari heloo dacayda laalaatay weligiiba dubgow kaa jijiray boqorka daarood ruumbuu kasoo dari sidii kii dabayshaday wuxuu yidhi cigaaloo nasrigu daadahshay oo laba dabayloodle oo midi dadkii raacisay oo daramalka u qaaday oo midi wixii diidan iyo duubta cadowgiisa oo dowladnimadii qabto loo dabaal degayo oo inuu dibnaa ka hadlo un uumiyuhu doonay rabbiga deeqda bixiyow adaan kaa duraasaday allah ayow dad lama u ahay hadiyad noo soo dir in cigaaloon cidibahad lahaynbuu maalintaana u yeedhay arrinkaa waa la aqbalay siina cigaal loogu yeedhana waa la aqbalo dalkii u madaxweyne ka noqdo jaraa'idka laga wadareysa balaayadina koonfur buu dejiyo duulimaadyadaa uu yidhi duulimaad baxay dhe waa kaa kolo kiiniya ka imanaya kolo maraykan ka imanaya kolo yurub ka imanaya meel walba lagaga soo duulaya balaayadina la kitaa kaa wuu kaga dhintaa waarka